kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calanka media fadlan hadda nagu cusubtaa subscribe sar gombeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilli baarmaha salaad oo weeraray madaxweyne farmaajo kadib dib baxiday ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo waxay cadeynaysaa in uu marnaba dank iyo heelo ka laheen shacabka soomaaliyeed shacab sacaboolay ah ayuu rasaas ood kaga qaaday ayuu yiri xildhibaanmaha salad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda kacsanaanta ee ka jirtay magaalada muqdisho kadib dibadbaxyadii halkaasi ka dhacay maha salad ayaa marka hore wax laga xumaado ku tilmaamay in dad shacab ahi oo dhigayay dibadbaxyo nabadeed loo adeegsado ciidan iyo rasaas noolnool sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tani ay muujinayso in madaxweyne farmaajo uu ka quustay in kursiga uu mar labaad ku heli karo xeelad iyo xudxudasho siyaasadeed shacab shacbooley ah oo si nabad ah u bannaanbaxayay in loogu jawaabo dabamiishaar b k m dhashiike iyo baasuuke waxay ka turjumaysaa in madaxweyne farmaajo uu ka quustay in kursi uu ku heli karo xeelad iyo xudxudasho siyaasadeed una jahaystay in uu wax ku boobo bililiqo iyo dhiig la daadiya ayuu yidhi mahad salaad ugu dambeyntii wuxuu tacsi u diray eheladii dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada muqdisho shalay bannaanbaxyada isqabsaday caasimadda soomaaliya waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii aan waxba galabsan ee maleeshiyaadka farmaajo ku soo ururiyey muqdisho in ay xasuuqeen shacab intii dhimatay allaha u naxariistay inta dhaawac ahna allaha u boogadhayo ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad eedaynta xildhibaan mahad salaad ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo shalay dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda lagu qabtay waddooyinka magaalada muqdisho isla markaasina si weyn loogu soo horjeedo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo gebi ahaanba laga nacay dalka soomaaliya dhinaca kale dowladda kenya oo jawaab ka bixisa go'aankii soomaaliya isla markaasina qaaday tallaabo kale dowladda kenya ayaa ka jawaabtay go'aankii ay dowladda federaalka soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay waxayna qaaday tallaabo ay sheegtay inay xal ku raadinayso afhayeenka dowladda kenya okuna ayaa sheegay in kenya ay dhistay guddi ay u xil saartay inuu raadiyo xalinta khilaafka kala dhexeeya soomaaliya ee keenay in muqdisho ay gebi ahaanba xiriirka u jarta nairobi sida ay sheegtay warbaahinta kenya afhayeenka dowladda kenya ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay xiriir dhow wadaageen sannadihii lasoo dhaafay ayna muhiim tahay in xiriirkaasi la ilaaliyo wadahadallo ayaa soconaya si xiriirka labada dal uu ugu soo noqdo mid caadi ah ayuu yidhi okuna oo ka hadlayay xiisadda cusub ee labada dal waxaa jira guddi loo xil saaray eegidda arrimaha soo kala dhex galay labada dal ee wadaaga taariikhaha badan ayuu ku daray afhayeenka okuna ayaa sheegay in aanay ka aargudan doonin soomaaliya isla markaasina aanay qaadi doonin tallaabo la mid ah tii ay qaaday filla soomaaliya waxaan nahay ummad sarraysa ma samayn karno wax la mid ah wixii ay soomaaliya samaysay haddaan sidaas yeelna waxay u muuqanaysaa aargudasho waxaan u ogolaan doonaa inay arrintani la wareegaan ururka igad iyo komesa ayuu yidhi master okuna oo warbaahinta kula hadlay magaalada nairobi war ka soo baxay xukuumadda filla soomaaliya ayaa waxaa lagu amray diblomaasiyiinta kenya ka jooga soomaaliya in ay dalka uga baxaan muddo 7 maalmood gudahooda halka kuwa soomaaliya lagu amray in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan iyada oo soomaaliya ay sheegtay inay xiriirka u jartay kenya wasiirka warfaafinta dowladda federaalk soomaaliya cismaan abuukar dube oo warbaahinta dowladda ka hadlay ayaa sheegay in ay dowladda soomaaliya ay qaadatay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee kenya ku hayso madax bannaanida ummadda soomaaliyeed dhinaca kale xukuumadda oo sheegtay in ay diyaar u tahay dib u eegis lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar oo ka qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee doorashooyinka ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashada dalka iyo cabashooyinka ay qabaan mucaaradka waxa uu sheegay in xukuumadda soomaaliya ay diyaar u tahay in la xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhanka ay xukuumadda si dalka doorasho ugu dhacdo mahdi guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee lagu gaaray muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dib u eegis ku sameeyaan guddiyada doorashooyinka ee muranka laga keenay si xal loo gaaro ayuu yidhi ra-iisul wasaare roble oo weji gabax kala kulmay cabasho uu u gudbiyey isimada puntland ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa cabasho xooggan ka gudbiyey madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani kadib markii ay fashil ku soo dhammaadeen wadahadalladii saacadihii
قدام بي يوغا سعودي قروي رئيس الوزارة هيا عوشا او كخابو مدحوين الداني او قد بي او دياشا داقان كبودلان او مقارة دا قروي كولا كل ما يسيدا على سيدا ميدي وحقي جين الو وريدي هالكاسي جوغا رئيس الوزارة رابلا ايا لغو صور رميا انو سلا الدين تاي اسم دا بودلان او قوار بيحي كولا مدي او قدام بي اي او لقا تاي داني ايا عقابة دا هور تاغن فلين تهشيس كي دورشا دا اي مقالة دا مغدشا لغو غاري تماني تدبدي سبتمبر سنت كلابو كوني لواتنكا سيدو كلا وحا او دياشا داقان كتواشا او قد بي اي مدحوين ها جبل لان احمد مدوبي او شيغي اني كود لمنيهين او او كدغو اديغي مغا عابس تحبناها قديدة دورو شوينكا او حيليغي دي اي كهر سنتا هاي مدى كوبان ايو يري داني ايا وحا الله شيغي انو شروط او قد لغي مغا عابد دا قديدة دورو شوينكا ان مركة هوري حال رسمي اهل لغا غارو ارين تايسكو هايان دولة فدرالكا ee ku aadan gobolka Gedo iyo in dib u eegis lagu sameeyo gudiga doorashooyinka lagu muransan yahay Roble ayaa ku dooday in dawladda federaalka ay ka go'an tahay inay doorashadu ku dhacdo waqtigeeda isla markaana ay qaban doonaan hadii ay qayb ka noqon waayaan madaxweynaha Puntland iyo Jubaland oo saluugsan hanaanka ay dawladda u wado arrimaha doorashooyinka ugu dambeyntii waxa uu isimada iyo salaadinta Puntland ka dalbaday inay qaataan doorkooda dhaqameed iyaga oo dhexdhexaadinaya مدحوين الداني إيو فدرال كصوماليا مادام أو فاشل كسور نمادي كل مادي أو كل قاتل مقالة قروي رئيس الوزارة روبلا أيام مقالة قروي إيه مامول كبودلان أو تغي سي أو أو حاليو خلاف كدوروشوين كسلا مركاسنا أو وان وان أو قد نح سميو مدح دا خارنكا إيو كوا مامولا دا دالكا حلي أي هوري هي شيس أو قوة صحيح دين مقالة مقدشو سي كستوها أهاتي روبلا أو ويجيقا وحكالا كل ميه هالكاسي أيا وحا أوسو أدي مقالة دو سمرهيب لنا عكالة ديارد عيدان كهار معاد كدجي سي دو سمرهيب إيه شرقول جرا warbixintan si faahfaahsan loo ma sheegin balse waxa muuqata in shirqool siyaasadeed ay madaxtooyada Soomaaliya ka damacsan tahay magaalada Dhuusamareeb ciidamada ka tirsan booliska gaarka u tababarnay harmacad ayaa laga dajiyay Dhuusamareeb shalay oo isniin ahayd waxaana shaki badan ay ka abuurtay bulshada halkaasii degan laba diyaaradood oo ka baxday Muqdisho ayaa ciidankaasi ay ka dajisay Dhuusamareeb garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ugaas nuur ilaa uu kulsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijisay in filla Soomaaliya ay doonaysa inay ka hor istaagto musharaxiinta madaxweynaha inay galaan kalku yeeshaan caasimadda galmudug oo ciidamadaasi ay halkaasi amnigeeda sugi doonaan war ayaa sheegayaan ciidanka harmacad ee la geeyay Dhuusamareeb yihiin kuwa hal beel ka soo jeeda gaar ahaan gobolka Gedo taas oo su'aalo badan la geliyay iyadoona arrintaasi si weyn ula yaabeen dadka deegaankaasi si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ayaa diidan in musharaxiinta mucaaradka ay tagaan Dhuusamareeb isla markaasina arrimahooda siyaasadda ku soo bandhigaan magaalada Dhuusamareeb dhinaca kale laamaha amniga oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyay inuu iibin jiray hilib dameer ciidamada ammaanka degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta ku dhigeen nin lagu eedeeyay inuu suuqa degmadaasi ku iibin jiray hilib dameer kaas oo maalmo ka hor ay ka banaanbaxeen bulshada degmadaasi ninka la qabtay ayaa iska fogooyay eedeynta loo jeediyay isagoona sheegay in hilibka uu adeegsan jiray inuu malaay ama galluun ku dabto duqa magaalada Buuleburte iyo kusimaha taliyaha booliiska degmada Buuleburte ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkii hilibka dameerka qari jiray hase yeeshee aysan jirin wararka sheegaya in suuqa lagu iibinayo hilib dameer waxa ay sheegeen in dadka arrintani loo xilsaaray ay sheegeen inay hilibka dameerka u adeegsan jireen inay malaay ku soo dabtaan sidoo kalena ay baaritaan dheeri ay ku sameyn doonaan maalmo ka hor ayaa degmada Buuleburte waxaa banaanbax ka dhigay qaar ka mid ahay bulshada ku nool iyaga oo dalbanayay in wax laga qabto dad hilibka dameerka ku iibinayay degmada balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karto raggaani la qabtay ayaa la sheegay in banaanka magaalada ay ku qalin jireen dameerada isla markaasina webiga ay kaga daban jireen malaayga